السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضلا عدي أكو سبتا يوتيوب جانل كيكي سبسكرايب ده سيدو كالي فيديو غال لايك غري وأصحاب تلابا ده غو شير غري عان سو بنا ما انتا كمبيتر كادا قاب كي ايا لو أبورتا يوسر أكون أكون عصوب قاب كي ايا لو أبورتا كمبيتر كادا وغرين وحان غرينا كنترول بانل كدب وحاسي دورنا ميشانا كو قرنتا يوسر أكون وحاد كسي دورنا ريموف يوسر أكون ada computer kiga hal user ayaa waran user kan kaliya ayaa waran waan administrator aniga hadda waxaan awura account cusub ama user cusub ayaa warana waxa doornay marka add new user in pc settings window 10 ka uga duwan yahay window 7 ka hadda window ga isticmaala window 10 window 10 marka waxaad ka sii doornay add someone else to this pc meshani kore username ka ayaa laga baahan yahay magaca user ka walaahan cali oo kale ayaan u la baxaa meesha waxa gelinay inter password password ka ayaa gelinay adiga password ka doontid ka dhigo aniga hadda 123 oo kale ka dhigana re inter password 123 marka ku celi password hinti waxa loo yaqaan xasuusin lacalla hadii uu ka lumo password ka 123 ge waxa lagu weydiinaa hintiga badanaa hintiga asiga ku soo bandhigayo marka password ka ku celisid hintiga uu ku soo muuqana marka kaas qof kasta ayaa loo soo muujinaa marka hintigaan oo kale waxaan ka dhigana meeshaan isla magacyagi cali oo kale marka isla magacaad aad ka dhigi kartaa kadib waxaan dheenaa next hadda user waa abuurnay userkani cali ayaa ula soo baxnay laakiin ma soo muuqanay kaliya hadda waxaa soo muuqanay userkan hore waa abuurnaa inuune marka hal mar dhuteenku wuxuu kaga banyay backdh dib u laabo waxaad ku soo laabataa control panelki user account de remove user account door hadda waa isla aragna cali iyo nuun lawdi user way abuurayeen marka user ka hadda abuurna cali wax password ma laha kana same password ma laha laakiin si kan ayaa password usubinayna hadda way noo soo muuqana marka cali ayaan galeena passwordka qaabka loo bedeshto magaca qaabka loo bedeshto ayaa isla fiirneyna cali dooro meeshaan waxa ku yaala change account name magaca hadii aad rabtid inaad iska bedeshid account name ka dooro waxaan u bedelinaynaa oo kale faarax change name ida hadda isla markuu isbedelo magaciisa faarax ayuu noqday passwordka hadii aad doonto inaad iska bedeshid 123 aad u ahay waxaan ka dhigayaa oo kale 132 oo kale 132 meesha waxaa laga rabaa hintiga isla 123 waa ka dhigi kartaa change password meeshaan change the account type nooc uu yahay ka bedelay account type waxaa loo yaqaan laba midkood waa standard iyo administrator administratorka waa adminka waa midka maamula standardka badanaa standardka ayaa la maamulaa marka hadda wuxuu yahay asiga local account waa sala fiirneyna account type kun wuxuu yahay waa standard local account hadii aad aragtid minis waa standard marka waxaan ka dhigeynaa oo kale admin change account type de hadda wuxuu noqday administrator ayuu noqday laakiin marka hore wuxuu ahaa standard ayuu ahaa delete account account ka dhan inaad iska tirtirtid delete account dooro waad tirtireyna aniga practical kaliyan karabna waxaa kuu soo baxaya marka meesha waxaa ku qoran delete files keep files iyo cancel keep files waxaa waay akoonka tirtir magaciisa macal userka passwordka wax dhan iga tirtir laakiinse waxaa ii reebtaa xogtii laakiin delete files waxa u dhigmataa akoonka tirtir xitaa xogtii ugu jirta akoonkaas uu abuuray folderada iyo faylasha uu abuuray dhammaan tirtir aniga marka hadda wax folder iyo fayl aan abuurna ma jirto waxaan doorneynaa marka delete files waxaan sii dhahaynaa kadib delete account akoonkaas dhan waa la tirtiray